ulantwacanoo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararka soomaalida qodobbada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah faafaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa weerar al-shabaab maanta ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka masagaway ee gobolka galguduud madaxweynaha buntland ayaa cadeeyey mawqifkiisa ku aadan go'aamadii dhowaan ka soo baxay golaha wadatashaga qaran somaaliland ayaa sii daysay dhallinyaro dhowaan loo xiray rabshado ka dhacay magaalada borame madaxweyne masefeni oo ka hadlay weerarkii dhowaan lagu qaadiya ciidamada uganda ee ku sugnaa saldhig ciidamada atmis ay ku leeyihiin magaalada buulomareer magaalada muqdisho maanta waxaa lagu qabtay shirka dhaqaalaha kaasi oo la doonayo in laysku xidro ganacsiga soomaaliya iyo caalamka faafaahin dheerad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo maantay ka dhacay deegaanka masegaway ee gobolka galgudud

kabtan cabdulaahi maxamed oo ka tirsan saraakiisha militeriga ee soomaaliya ayaa xaqiijiyey in labiyo toban ka tirsan dagaalyahanka al-shabaab weerarkaasi ay ku dhinteen waxaana uu sheegay sidoo kale dhankooda inay jiraan ciidamo dhaawac iyo dhimasho u ka soo gaaray war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in toddobiyo toban ka tirsan maleeshiyaadka al-shabaab in weerarkaasi lagu dilay geestooda al-shabaab waxay ku soo qoreen warbaahinta taageerta in weerarkaasi ay ku dileen ataniyo saddex ka mid ah ciidamadii halkaasi ku sugnaa ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada al-shabaab dhinaca kale dowladda war-saxaafadeedkade waxay ku sheegtay in al-shabaab halkaasi lagaga qabsaday saddex gaadiidka dagaalka oo weerarka ay u adeegsadeen iyadoo waa sida hadalka loo dhigay firxadka maleeshiyaadka lagu raad joogo madaxweynaha buntland siciid cabdulahi deni ayaa sheegay in uu kasoo horjeedo go'aamadii dhowaan ka soo baxay golaha wadatashaga qaran ee soomaaliya kaasi oo ku aadana nidaamka doorashooyinka dalka iyo in wax kabeddel lagu sameeyo hanaanka dowladnimo ee soomaaliya siciid cabdulaahi deni ayaa ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay mid aan loo dhammayn islamarkaasna dhowr nin aysan beddeli karin waxa lagu soo heshiiyey ee lagu dhaqmeeyey ayomarkii soomaalidu ay ku shirtay shirkoodii ugu horreeyey dalka jabuuti isagoo arrimahan ka hadliyey ayu waa uu yiri waaan rabaa inaan kelmad ka iraahdo arrimaha taagan ee dalka oo runtii in badanoo idinka ka mida waxaad la socotaan habeen hore waxaa soo baxay qoraal runtii kasoo baxay dowladda federaalka iyo qeybo kamid ah dowladaha xubnaha kaah dowladda waxaan rabaa halka ko inaan ka sheego puntland qeybkama ahayn waxa kasoo baxayna ma khuseyso sababtana waxa weeye markii hore kuwa aan ka baaqsannay iyo kuwii aan saxiixi weyneba waxaan u jeednay dalka inuu meel khaldan loo wado oo aasaaskii heshiiskii bulsho ee dawladda hadda jirta lagu dhisay la rabo in la baal maro oo meel kale loo socdo dabcan dalkan waa dal jilicsan waa dal la rabo in lagu dhiso sharci adag oo lagu wado kalsoon yahay somaalilan ayaa xabsiga ka sii deysay dhallinyaro dhowaan loo xiray rabshado ka dhacay degmada boorame ee xarunta gobolka awdal taliyaha qaybta booliiska gobolka awdal cabdi khayre dugsiye ayaa sheegay in dhallinyaradan la sii daciyey ka dib markii sida uu sheegay baaritaana ay sameeyeen waxaana uu sheegay inay raaligelin ka siiyeen dhallinyaradan xariggii loo geystay isagoo tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono dadkii ka dambeeye xarigga dhallinyaradaasi isagoo arrimahan ka hadlayey ayuu yidhi si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhmiyo o o tuhun loo hayaay una xaquuqdiisa oo ciqaab xadrhig uuna u yeelan oo xorryaddiisa loogu soo celiyo taxadirka intaaleegwaka samayo waxaan u magacownay toddobadaaxunood baaris dheer ka dib toddobadii xunood waxay noo soo gudbiyeen iyo lixdankii qof ee halka ku xidhnaa afar iyo afartan qof in xoriyaddooda loo coliyo oo la sii daayo oan soo saaray afar iyo afartankii waa kuwa halkaa fadhia laakiin waxaa noo adaartay dadkaasi inay ku sufoogeen in xoriyaddooda loo coliyo sidaasaa gudoomiyaha iyo guddiga nabadgelyadu hawshan gacanta ku haysay oo gudoomiyaha gobolku aba noogu haa oo baryahaaba hawshaa aan daraasadaynaynay aan ku soo gabagabeynay laga bilaabo maanta afar aarakasidaasxuuudoodii aanugu celni wararka ka imaanaya dalka uganda ayaa sheegaya in halkaasi la geeyey meydadka askar ka tirsan ciidamada uganda oo qayb ka ahaa howlgalka midowga afrika ee atimis kuwaasi oo lagu dilay weerar al-shabaab dhowaan ay ka geysteen degmada buulamareer ee gobolka shabeellaha hoose yuganda si buuxdoo ma aanay sheegin askarta kaga geeriyootay weerarkaasi al-shabaab ayaa iyagu sheegtay inay dileen sida hadalka u dhigeen ilaa iyo boqol iyo soddon ka tirsan ciidamada uganda ee halkaasi ku sugnaa sidoo kale baraha bulshada ayaa lasoo dhigay askar ka tirsan ciidamada uganda oo nolosha ay ku qabteen al-shabaab iyo weliba gaadiidka ay ka mid yihiin dabaabaadka dagaalka oo halkaasi lagu gubay geesta kale madaxweynaha dalka uganda yuri mazaveni oo si adag arrintan uga hadlay ayaa sheegay in al-shabaab ay ka qomamayn doonaan weerarkaasi waxaana uu sheegay in uu baaritaan ku samayn doono in ay dhici karto in idmdad aan ahayn loo diray halkaasi isagoo tilmaamay inay jiraan dad ka tirsan saraakiisha ciidamada dalka uganda ee madaxda ah ay u direen wasi hadalka u dhigay cuntakareeyaal iyo shaqaale uu sheegay in laga dhigay ciidan uwaasi oo loo diraym waaana uu sheega inay jiraan in riyo madaxda ciidamadu ay u adeegsanayaan dad qaraabadooda oo aan ciidanka ahayn inay udirayaan iyadoo al-shabaab ay sheeganayso inay guul ka gaartay saldhigaasi dhinaca kale wararka ka imaanaya degmada buulomareer ayaa sheegaya in shacabkii ku dhaqnaa magaaladaasi gaar ahaan goobaha ku dhow goobta dagaalka uu ka dhacay ay ka qaxayaan lama oga ojeeddada ka dambaysa qaxa dadku halkaasi ay ka qaxayaan magaalada muqdisho maanta waxaa ka furmay shirka dhaqaalaha ra-isul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibareh ayaa furay shirkan ooujeeddadiisu ay tahay in fursad ganacsi oo la xidhiirta wax soo saarka dalka lagu soo bandhigo gaar ahaan dhinacyada beeraha kallumaysiga warshadaha iyo timarta ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa ku nuuxnuuxsaday kaalinta ganacsiyada gaarka loo leeyahay ay uga jiraan kobaca dhaqaalaha dalka isagoo si gaar ah u tilmaamay baahida loo qabo in la soo saaro lana suuq geeyo kheyraadka dihan ee soomaaliya rularha ayaa ku nuxnuuxsaday in si himilooyinkan ku qatumo horumarinta dhaqaalaha loo gaaro xukuumaddiisu ay hoosta ka xariiqayso inay xoogga saarto abuuridda jawe ku dhisan iskaashi ganacsi si loo sii jiito maalgelin caalami a waxaana uu u xaqiijiyey cid walba oo danaynaysa maalgashiga dalka gaar ahaan ilaha dhaqaalaha in suuqa soomaaliya uu u furan yahay dowladda soomaaliya ayaa dalba cusub u gudbisay dowladda ingiriiska kaasi oo ku aadan dagaalka ka dhankaha al-shabaab kulan magaalada muqdisho maanta ay ku yeesheen wasiirka gaashaandhiga ee soomaaliya cabdulkadir maxamed nur iyo safiirka cusub ee ingiriiska myke nedafrnisk ayaa looga hadlay arintaasi iyadoo ingiriiskuna oo kaalin mugla ka qaato howlgallada ka dhanka al-shabaab ee dowladda soomaaliya iminka ay wado ingiriiska ayaa saldhig milatari waxa uu ku leeyahay magaalada baydhabo halkaasi oo uu ku tababaro ciidamada soomaaliya gaar ahaan kuwa koonfur galbeed waxaana la sheegay in arintan looga hadlay sida dowladda ingiriisku ay kaalin uga geysan karto howlgalka wejiga labaad ee dowladda soomaaliya iminka ay qorshaynayso waa hagaag intaas ayaan ku soo gebagabeyneynaa barnaamijkii wararka soomaalida oana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka nabadgelyo هدي أتعيش هاي إن الدكتور نيروبي أما أتكون نوش شركة دومينار هوميس ليميتل واحد ديار كرة هاي قريها أتكون رعاية سن الله تكون النص لنيروبي هاي أوكي على نيروبي جارهان حافظها باكلان وستلان سوتسي كيريليشوا يسي كومو لسمك استوى هي أولى يهجوبه عبادة سيد مسجد إلى يصدق بقوله وقف قاضية واحد نسيا شركة تركيا لسمك استوى أولى مدارس جوبها الدباشة أو رجع يدمر أكل صوعان كافيتيريا سوبر فرمشي goob caruurta ay ku ciyaaraan adeeg waardiye kamarooyinka -am -ka -am ammaanka ee c c t v barkin gawaaridu ay galaan minaro homes limited